waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kasta ood toogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a TPLF oo sheegtay inay gam ka dhigtay ciidankii Eritrea iyo kuwii qoomiyadda Axmaarada iyo deegaano waaweyn oo ay ka qabsatay dhulka laysku haysto ee galbeedka Tigre, iyo waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka howlwadeennada Turkiga ee diyaaradaha Bayraktar TB2 oo diiday inay ka howlgalaan galbeedka Tigre, iyo TPLF oo arrinkaasi dhiirigeliyey weeraradiina sii labilaabtay, iyo jabhadda Agaawaha oo iyaduna guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ay kula jiraan ciidamada gaarka ee qoomiyadda Axmaarada iyo deegaana ay sheegeen inay qabsadeen. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee inkastoo xukuumadda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay dagaalkii ay kula jirtay jabhadda TPLF oo aanay xitaa doonayn inay gudaha u galaan oo ay ka dhex dagaalamaan gobolka Tigreega, haddana waxaa haatan muuqata dagaalku inuu iskugu biyo shubtay oo haatan furimihii ugu waaweynaa ee dagaalku uu ka qarxay dhinaca galbeedka Tigreega, deegaanada isku haystaan qoomiyadda Axmaarada iyo markaasi Tigreegu. Dagaalka ugu xooggannina waxa uu haatan ka socdaa furinta gobolka Wolqayat, kaasi oo ay ku yaalaan dhul waaweyn oo markaasi beeraley iyo barwaaqo ah oo markaasi ay ka tirsan yihiin deegaanada Tasagada, Maytasabre iyo markaasi Humeera. Waxaana haddaba haatan la sheegay dagaalo qadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta socday in markaasi weli hadda jilbaha laysku aastay. Waxa ay TPLF haatan sheeganaysaa in ay markaasi guulo waaweyn dagaalkaasi ay ka gaadhay oo ay gam ka dhigtay ciidamadii Eritrea bay yidhaahdeen iyo kuwii qoomiyadda Axmaarada. Waxaana haatan TPLF ay sheeganaysaa inay deegaano waaweyn oo markaasi muhiima ay qabsatay, waxaana ka mid a magaalooyinkay maanta qabsadeen Koraarad iyo Maygaba. Labadaasi magaalo ee waaweyn ayay haatan maanta sheegteen inay gacanta ku dhigeen. Waxaana TPLF sheegatay haatan inay ku socoto oo ay ku hareeraysan yihiin magaalada kale istaraatiijiga ah iyadana loo yaqaano Adiramat. Adiramat mar haddii iyadana ay gacanta ku dhigaan oo ay suurto gasho inay qabsadaan, waxay taasi u sahlaysaa inay sida oo kale markaasi ay si fudud gacanta ugu dhigi karaan markaasi magaalada Humeera. Magaalada Humeera oo ah magaalo weyn oo istaraatiijiya oo ku taala xadka u dhexeeya markaasi Itoobiya iyo Suudaan, haddii ay magaaladaasi qabsadaanna waa taay u dagaalamayaane, waxay taasi u sahlaysaa markaasi inay markaas Suudaan iyo Tigreegu ay isku furmaan. Qodobkaasina waa ka ugu muhiimsan ee haatan ay TPLF ay markaa naf iyo maalba ay u hureen. Waxaa la sheegay marka kumanaan jabhadda TPLF in dagaalka layskugu keenay, waxaana haatan ay sheegeen wacad ku mareen ilaa iyo markaasi ay iska qaadayaan cunaqabataynta ay saartay Itoobiya. Waa sida iyagu hadalka u dhigeene, waxay yidhahdeen dadkayga ayaa markaasi cunaha la qabtay oo marka afarta dhinac laga maray, saa darteed waxaan furanaynaa way ku doodayaan haatan jid ay wax noo soo maraan. Waa siday ku doodayaane. Waxaana haddaba haatan ay sheegeen markaa dagaalo waaweyn oo markaa naf iyo maalba ina dagaalkaasi u hurayaan. Dagaal xooggan ayaa la sheegay halkaasi inuu ka socdo. Waxaana la sheegay TPLF oo marka xadhkaheedii iyo markaasi wax walba jiidaysa inay dhulkaasi gashay. Magaalooyinkan haddaba oo markii ugu horreysay ee ay qabsadaan muddo sanad ah ayaa laga haystay magaalooyinkan Koraarad iyo Maygaba oo markii ugu horreysay gacanta ku dhigaan ilaa iyo markuu dagaalku bilaabmay bishii Noofambar ee sanadkii 2020. Haddaba si kastaa haatee, waxaa la sheegayaa ciidamadii Eritreaanka iyo kuwii qoomiyadda Axmaarada inay ka awood ralatay dhulkaasi oo markaa la jabiyey. Waa sida iyagu markaa warbaahintooda ku sheegayaan. Dhinaca kale, warar kale ayaa haddaba haatan soo baxaya oo waxa ay sheegayaan in markaa ciidamada qoomiyadda Axmaaradu ay dalbadeen in diyaaradaha Bayraktar TB2 markaasi dhulkaasi la geeyo diyaaradaha daroniska, maadaama nimankan takeliya tilaqaga adkaan karaa ba layidhi ay yihiin diyaaradahaasi daroniska. Haddaba waxaa la sheegay howlwadeennada diyaaradaha Turkiga ee wada markaa Bayraktar TB2
oo sida ay noqonayay waxa jira niman operators oo ka shaqeeya diyaaradahan oo marka ka qayb qaata hawlgallada diyaaradu fulinayaan ilaa iyo inta markaas ay dadka wadanka iibsaday toobaro badan ay qaadanayaan muddo sanadaha ay horta marka turkaasi ka shaqeeyaan maleen hadaba hawlwadanadii turkiga ayaa haatan waxa la sheegayaa inay diideen in ay marka galbeedka tigreega diyaarada baarqada TB2 la geeyo iyadoo oo markaas turkigu ka cabsi qabo oo uu diiday yahay in la ilaado marka gobolkoogi ayaa tigreegi loogu tagay oo markaas xasuuq ayay ka qayb qaateen markaas turkigu oo marka sharciyada caalamiga ay u qabtaan ayuu diidaya intii hore oo dhan wuxuu markaas ku doodayeen turkigu oo marka ay cudurdar ka dhigan karaan inay dowladda sharciga ah difaacayaan oo markaas nimanka soo duulay ee jabhada ah ee qabsanayay markaas dee magaalada madaxda ayay difaacayaan markaas ee xukuumadda sharciga ah laakiin haatan qaramada midoobay sidayn ognahay waxay soo saareen laba cisho ka hor ee baaq ay sheegeen markaas in dad badan oo dhowr boqol qof ah diyaaradaha daroonisku ay ku dileen gudaha tigreega duqeyn ay geysteen taasi oo cambaareyn weyn markaasi kaga timid beesha caalamka haddaba haddii haatan la yidhahdo war diyaaradii turkiga ahbaa ka qayb galay ee gobolkan laysku haysto ee tigreeguna ay leeyihiin annagaale axmaaraduna ay leeyihiin annagaale ee markaasi humeera iyo markaasi deegaanada gobolkaasi walqaayad taasi waxay keenaysaa markaasi in turkigu marka la yidhaahdo wuxuu geystay gaboofolyo iyo markaa dad gobolkoogii lagu xasuuqay marka waxa la yidhi cambaarayntaasi diidayaan sidaa darteed waa diiday waa sida ay sheegayaan warar sireedyo soo baxaya oo gaar ahaan warbaahinta TB lafta u janjeedha ayaa sidaasi sheegaysa laakiin dhinaca dowladda Itoobiya iyo dhinaca turkigu midna kama hadlaan in diyaarado daroonisi jiraan iyo inay dagaalamayaan waxyaabahaasi midna kama hadlaan oo waa howlo qaran u yaalla markaasi iyagu dee faahfaahin kama bixiyaan ee waxaasaan u falaqeeyay dadka militariga falaqeeya iyo kuwa u janjeedha xagga TB lafta ayaa sida hadalka u dhigaa waxaa daba si kasta haatee la sheegayaa tan inay dhiirigelisay dardarna gelisay howlgallada ay fulinaysa jabhada TB laftu waxaana la sheegay inay sii dhiiri gelisay markii la yidhi dhulkan baaraqda TB2 kama shaqaynayso waxaana la sheegay haatan in ay xoogoogii oo dhan iskugu keeneen magaalada Adiramat siday u qabsan lahaayeen Adiramat haddii ay qabsadaana Humeera ku xigaysa taasina waa guusha ay haatan raadinayaan nimanka Tigreeg waxaa lagu cad ku mareen inay gobolkooga galbeedka ay xoreynayaan reer galbeedka oo dhan baa garab taagan oo marka haatan sheegaya in nimankaasi gobolkaasi ay ka haystaan xamaarada iyo Eritrea ay faraha uga qaadaan oo marka dhowr jeer bay ku celceliyeen marka haatan waxaa la sheegayaa gobolkaasi in iyagu leeyihiin baa loo badinayaa oo sida ay reer galbeedku xitaa ku doodayaan si kasta ha ahaatee waxay dhinaca kale xamaaradu sheegaysaa iyadu in deegaankana iska lahayd oo dhowr iyo soddon sano xoog lagaga qaaday oo lagu deegaamayay niman Tigreeya waa siday marka xamaaraduna ku doodayso marka haddaba haatan waxaa la sheegay in xamaarada ay qalandhaan afka furatay oo marka xukuumadda ay baaq u diratay xukuumadda Itoobiyana haatan waxay la sheegay marka abaabul xooggan in la wado sidii markaasi loo difaaci lahaa magaalada Humeera oo laga hortegi lahaa xoogaga haatan kusoo duulaya ciidamadii Eritreankana inay soo jabiyeen baa la sheegay oo markaasi askar badan ka laayeen guulo waaweyn baa la sheeganayaan TB laftu waxaana hore u soo qabsadeen magaalooyinka Mayta Sabra iyo Adi Arke ee dhinaca xiga waqooyiga Gondar halkaasina difaac adag bay iska dhigeen markii magaalooyinkaasi ay qabsadeen oo ugu horreyntii waa magaalooyinkay soo qabsadeen maalmihii sida wararkeenii horeba ku maqlayseen maalmihii aan soo dhaafnay taasi waxay keentay markaa inay xitaa iska xidhaan inaan wax gurmad ahay aanay Gondar ka iman iminka Gondar wax gurmad oo ciidanka dowladda ay soo marin karaan ma jiraan waayo jiid gooyooyin bay dhigeen waxaana markaasi ka jareen wixii gurmad ee ka iman lahaa dhinaca iyo Gondar iyo markaasi dowladdu ay soo fidin lahayd ay halkaasi jiid gooyo ay dhigteen TB laftu haatan iyaga gacanta ku hayay magaalooyinka Mayta Sabra iyo Adi Arkaba gurmadka kaliya wuxuu ka iman karaa waa dhinaca Eritrea Eritreana waxaa la sheegay haatan in iyaguna gaab isku jiraan oo maadaama ay dowladdiiba leedahay ma dagaalamayno dagaalku wuu dhamaaday waxaa la sheegay markaa nimanka Eritreankaana in leftarkoogu ay markaas ka cagajiidayaan inkasta oo laakiin la sheegay in xulafo weyn ay ka dhaxayso iyo iskaashaanbuureysi qowmiyadda xamaarada iyo markaasi Eritreanka waxaana si kasta ha ahaatee haatan la sheegaya dagaaladu in ay socdaan oo markaasi ay TB lafna ku siisi qisay doonayso ay ka go-an tahay markaa inay qabsadaan magaalada Humeera xagga axmaarada iyo markaasi xulafadooda Eritreankana la sheegay inay difaac adag galayaan oo markii si difaaci lahaayeen Humeera ay falowgeeda ku jiraan magaalada haatan markaasi waxay noqon doontaa furintani ta ugu markaasi kore dhimasho badnaanaysa ee dagaalo lagu hoobtay halkaas ay ka socon doonaan waxayna noqon doontaa furin weyn sidaan horeba idinku soo sheegay maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi noqonaysaa furintani ta ugu xooggan ee markaa sanadkan oo dhan soconaysa halkaa dagaalo lagu hoobtay baa ka dhici doona.